مدن وستير لما أنت واحد السلام يا أرت سلامت إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديب مدن وستير واحد أكتهي إن أنا إذا شرين هدان دقالة شرين دقالة ما شريو هدان ما مرونا شرين ما مرونا ما شريو هدان عدالة شرين إن تاس أسكو حران waxa lagu gaari karaa heemelada la heegsanayo oo ah in la helo dhaqaale iyo amni ku filan Puntland intaas ay ku imaan karto waxa mooda wasaaradada waxa weeye madaxa wasaaradka wasaaradda fiska gaar ah waxa muuqata halkan ciidamada waxa inta bedo insha Allah shaqalaha Puntland ee wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan waxa yaala inta aysan mushaar qaadan ee bilood ayaa wuxuu hor yaalayaa golaha baarlamaanka intaas garsoorka inta mushaar uusan qaadan oo isna ah madaxa shaqooyinka ugu adag ee dalka haya golaha baarlamaanka hor yaalay xukuumadan hadda jirta waxay jirtay muddo bil ah muddo sanad ah baan leeyahay oo aad wasiir ka ahayd muddada sanadka ah ma moogid inta bilood ee mushaar leeyahay inta marka la isku soo duuduubo su'aasha adiga aan ku weydiinayo waxa weeye maadaama xafiisyada kala duwan ee wasaaradu ay qirayaan oo agaasimaha guud ee uu ka mid yahay cadaalad soo hooyo oo halka dhinacaaga fadhiya ama markaad soo gudbisaan xisaab xirka waxaad qirtaan in lacagtani soo hooyatay muddada sanadka intaas oo bilood baan lahayn mushaarka ciidamada kii shaqaalaha rayidka ah su-aasha markaa weydiinaya waxa weeye mudane wasiir maadaama sanadkii hore ay sidaa xaaladeedu tahay maskaxdaada ma ku jirtaa inaad wasaaraddan iska wareejiso kuna wareejiso ciddii halkaa ka sii wadi lahayd taasi waa iga su-aal xisaabaadka guud waxaa weydiinaya adeera gabadha xisaabiyaha guud waxaa weydiinaya adugu ma waxaa tahay shaqsi ku milmay wasaaradda bise waxaad xaq u leedahay ilaalinta madaxda miisaaniyadda iyo inaan la isku marin oo madaxna uusan madax xulin mise ilaa iyo habeenkii lagu magacaabay ilaa maanta waxaad ahayd xubin ka mid ah wasaaradda maaliyadda shaqadaadu maxay tahay waxaan rabaa inaad u qeexdo golaha hortiisa waxa shaqadaadu tahay inaad wasaaradda ka mid tahay iyo in kale wabillaahi towfiiq shaqooyinka la kala hayo waa la kala shaqo badan yahay qofka askariga ah
فرنت دعالة كوسا حفظ مصعوته وكتل وكا بلورت سيهاي قفك وحوي جوغا وحوي حرع عيلا وحوي بيبكيسي راشين كالها كنت أردت في وقال ذا بجدكو مشاهد يو راشينو وحوي يوحي تقدر رايفو دعي لما نبو بطاها عذب الله ومتبكا هل كجرتا وحوي بيحي بريورت تقاها مواسبكا عيدا بنوشو لها انت بضا مزعبا بس